وصحافدات كان كسو بحي وزارة هورمارين تمالية دا سومالي لان وحا ووردق ناسي تن وزارة هورمارين تو وحايا وودو لايدا هاي وحكا بدل كا قيمين تتعريف دا دوغمنتي كاستي او تاغن لعق سيدا بلايدا دا وحانا او اغولادي او دا حير كعشورها بررقا اي اي سومدي سو تاي لبيا تدباتن لبدا كوني يليحيا تبانك قدب كيسا لبيا كنتونات كاس او كاد لايا وحكا بدل كشاحدا اي حد ديگا لعقتا قدب كاني كمهوري منا اي دستور كقرن كچموريا دا سومالي لان قدب كيسا افريا تبنات وايا اسلا قدب كافريا تبنات افرقاد ديسا لباد وحا اي شيغيسا انو حير كالاچي دينا ايو عرينتا رافيد دا اي وحكا بدل كعشورها حير كاكالي اي چي دينا ايا وحير كعشورها بررقا ee xeer lambar 27216 qodobkiisa 20-aad sida ay tilmaamaan dastuurka iyo xeerarka maamulka maaliyadda ee lagu hago dalka waxa waajib ah in laga qaado xad isku mid ah dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland ee ay ku waajib ka tahay takaaliifta ujuuro iyo cashuuraba hadaba taariikhda cusub ee gaariga 4 taayir la ahi waa 1 milyan oo shilinka Soomaaliland halka gaariga dalka hore uu sii joogayna laga qaadayo 600 oo shilinka 600 oo kun shilinka Soomaaliland maadaama oo hore loo sii qaaday cashuur 400 oo kun oo shilinka Soomaaliland si muwaadiniinta lacag isku mid ah looga qaado muwaadinka hore u sii haystay gaariga waxaa laga qaadayaa 600 oo kun oo shilinka Soomaaliland balse cadaaladii kuma jirto laba gaari oo isku mid ah in midna 1 milyan laga qaado midna 600 oo kun oo shilinka Soomaaliland laga qaado Soomaaliland ma aha dalka kaliya ee adduunka ka jira waa mid ka mid ah 200 oo dal sidaasi darteed waxa muhiim ah in loo dhaqmo si la mid ah siday u dhaqmaan wadamadaasi kale maadaama oo halku dhiga dawladdan yahay sareynta sharciiga wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay fulisay dhammaan shuruucda dalka ee uu jideeyay baarlamaanku waxa muhiim ah in shacabku ay ogaadaan inaani wasaaraddu jabinin shuruucda u yaala dalka isla markaasina ay mar walba u dadaalayso sidii uu dalku u horumari lahaa xariir maxamed kosar star tv hargeysa